maamulka TV-gu wuxuu go'aansaday inuu lacagta bixiyo annagoo u aragna inay tahay lacag xaq darro ah oo aan lagu lahayn lacagtaas oo dhammay $10,000 garab aan sugaynay oo aan weynay oo ah Solskjaer oo ah ururka ugu weyn ama ururka keliya ay ku midoobeen dhammaan wariyaashu 50 wariye meel ay ka shaqayn jireen baa la xayiray. Waynu garanaynaa sababta, laakiin waynu sheegaynaa. Solskjaer waxaa madax u ah niman Denliya oo madax u ah warbaahinta dowladda ka shaqeeya, laakiin waxay ahayd iyagoo kaba shaqeeya laakiin inay matalaan inay noqdaan cod u dooda saxaafadda. 34 maalmood oo xayirnaa guud ahaanba telefishinka CBA qaybta Somaliland maanta ayay xukuumadda Somaliland xayiraadda ka qaaday kadib markii TV-gu bixiyey qadar lacageed oo dhan $10,000, taasi oo maamulka telefishinka CBA ugu sheegay mid xaq darro ah isla markaana aan sharciga waafaqsanayn. Dhinaca kale, Xuseen Jaamaca oo hagaasimaha guud ee telefishinka CBA waxa weedo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiinta ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solskjaer oo uu sheegay in ururkaasi ay gacanta u geliyeen xukuumadda. Waxa uu ugu baaqay dhammaanba saxafiyiinta Soomaaliland inay ururkaasi ka tashadaan. Sidaa ka wada warqabtaan, CBA TV waxa la xayiray bishii hore, waxaanu maanta ka soo wareegtay 34 maalmood oo xayirnaa. Maanta TV-ga xayiraaddii waa laga qaaday kadib waraaq loo soo qoray ay ku caddayd lacag $10,000 ah oo lagu sheegay ganaax, taas oo CBA TV bixisay kadib markii ay eegtay shaqaalaha kontonka ku dhow shaqadii ka fadhiyey 34 maalmood. Malaayiinta qof ee TV-ga ku xidhnayd iyo boqolaalka qof ee TV-ga u ahaa makarafoonka ee aan haysan meel kale ay ka hadlaan. Maamulka TV-gu wuxuu go'aansaday inuu lacagta bixiyo annagoo u aragna inay tahay lacag xaq darro ah oo aan lagu lahayn lacagtaas oo dhammay $10,000, laakiin annagoo eegaynaa qodobada aan sheegnay ee ah shaqaalaha TV-ga, xorriyadda qowlka iyo muhiimadda uu leeyahay dowladnimada iyo bulshadaba, waxaanu go'aansanay inaan lacagta bixino. Kadib markaanu bixinayna, wasaaraddu waxay samaysay in ay waraaq soo qorto xayiraad ka qaadisa. Sidaa darteed, maanta laga bilaabo dhammaan, waxaan bulshada ogeysiinaynaa in TV-ga hawlihiisii Somaliland inay dib u soo noqdeen oo TV-gu dib u shaqaynayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaan doonaynaa halkan inaan uga faa'iidaysto, aan uga mahadnaqo dhammaan cid kasta oo garab istaagtay TV-ga CBA TV waqtigu xidhnaa, ay ugu horreeyaan wariyaasha tirada badan ee kala jooga dhammaan gobollada Somaliland ee u hadlay TV-ga ee ka xumaaday. Waxa kaloo aan ku xigsiinaynaa ururka TV-yada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA oo iyaguna u hadlay. Waxaan kaloo ku xigsiinaynaa ururka ama xarunta xuquuqda insaanka Somaliland iyaguna u hadlay, xarunta falanqaynta siyaasadda oo iyaguna u hadlay, guddida kale caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda wariyaasha ee xaruntooda Nairobi oo iyaguna ka hadlay xaqdaradii ku dhacday CBA TV. Waxaa kaloo aan u mahadcelinaynaa xildhibaanadii kala duwanaa ee faraha badnaa, iyaguna u hadlay ka hadlay xadhigga CBA TV ee garab istaagay. Waxaa kaloo aan u mahadcelinaynaa siyaasiyiintii kale ee madaxa bannaana iyo siyaasiyiintii ama madaxdii xisbiyada ee iyaguna ka qayb qaatay, iyo dadka kale aadka u fara badan ee reer Soomaaliland ee dal iyo dibadba jooga ee miidiyaha ka hadlay ama baraha bulshada ku qoray ama inta qof kasta oo gacan ka geystay siduu TV-gu ay u soo noqon lahaa, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaas iyo inta kale ee aan iminka xusin, dadku aad bay u badnaayeen. Waxaa suuragal ah inaan dad ka tago, laakiin qof kasta oo CBA TV garab istaagay waan u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa shaqaalihii TV-ga ee kala duwanaa ee gobollada kala duwan joogay ama wadamada kala duwan joogay ee u adkaystay in 34 maalmood inay sii shaqeeyaan, suuragalna ka dhigay inuu TV-gu isagoo xayiran uu shaqeeyo, iyagoo oo waxaan ku waxma kama jiraan ka dhigay in waqtigan qarniga 21-aad la xayiri karo TV ama warbaahin waqtigan digital age kale joogo. Waxaan mid kalaan raacinaya oo ah garab aan sugaynay oo aan weynay oo ah Solskjaer oo ah ururka ugu weyn ama ururka keliya ay ku midoobeen dhammaan wariyaashu, Solskjaer uu ka gaabiyey
هل أري أمة أورن لبلا لينو حتى عمبارينا كنتم وريه مالك الشقين ترين بالحيري مركا لبا أري و أورن كريواي وينو قرن الناس سببته لكن ون شيءنا وحويان سول شو حمد حوا نمن دن ليه أمد حوا أو دولة دا بربعين الدولة كشقية وحا لكن وحا هيديكو كبشقية لكن إني متلان إن النقطان عد وضوضة صحافة ورياشة لكن وحي النقطان إن أي قيب كالنقطان ساردي نحيرتي ويكشقينيين لما هين لكن وحا هيد إني قرب استاق نوم موجيان تانا ونكويني وحانو لا نحي لمان ورياشة سومال لاني كالدوان وحا إنو يالا إني نكتشنو سولشا مدح ديدا مانتا وإن سولشا نقطا ميل لوغو دوضة صحافة دا ورباهين تا حرية القولكا سولشا وحي حوبين كتا هاي ورقلا او يغونا ورربل شيد كواسين واللميد يغونا كمي هادل مركا آد بانو عمبارين انا إن سولشا مانتا ورباهين لح حري سيحا قدراء الله حري وشرع يايستا وحلبا يستا وكنتم قف واحد كده وشغاله أو صحافة أي فديين بالواحد كده إن أي كأمسته وأعب وحويان وأنا نبر كويلا ما ده حدا ما أنت شوكت السلطة لكن ورياشو سيد ينقر يستعين أمان قبلا ده وحيموتش نيسا إن أنا يجو حكول سوني وبدن ما أنت عن دلوسي قبي كرين هدي سيد نقول رقمان وأنا نقول تامين لقط شذا أو ده وحويان لو ديبا سولشا دد متلا صحافة متلا إبراهيم شكر سي بي تي في هرقيسة.